murashax maxamed amiin cabdi cilmi dixood ayaa maanta deeq raashina waxa uu gaarsiiyey bulshada ku dhaqan gobolka hawd magaala madaxdiisa Beligubadle. murashax maxamed amiin cabdi cilmi dixood ayaa isla toddobaadkan gudihiisa waxa uu ku qaybinayay deeq raashina biyo iyo cunto bisil bulshada ku dhaqan gobolka hawd deegaanada hoos yimaada oo ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan. safarkan murashax uu ku marayay deegaanadaasi deeqda uu ka gaarsiinayay ayaa waxa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga wadani Xamse Ciise Cabdi iyo odayaal ka soo jeeda ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay haween iyo odayaal u mahadnaqay murashaxa deeqdan uu soo gaarsiiyey wakhtigan lagu jiro xaaladda abaareed. amiin waa salaamay codkana diyaar baan u nahay dadweynaha si wanaagsan diyaar ugu yahay aad baan soo dhaweynayna diyaarna waan u nahay codka anigoo ah odayaasha Beligubadle halkan waxaa noogu yimid deeq raashina xildhibaan amiin cabdi cilmi uu na soo gaarsiiyey alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad leh isagana waa loo mahadnaqayaa ninka waqtiyada kulaylaha aan ku jirray maka biyo la'aan iyo baad la'aan raashinkaana soo gaarsiiyey dadku aad bay ugu mahadnaqayaan duco fara badan baa ka dhacday halkan maanta dad badan oo waxoodiba haysanin maka waxoodii waxba u jiri waayeen baa maanta wax qaatay alxamdulillahi rabbil caalamiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaan maxamed amiin cabdi cilmi dixood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meelo badan oo kalena wuu soo siiyey annaga laakiin haddaanu Beligubadle maantuna soo gaarsiiyey ku soo dhaweynaynaa xildhibaankayaga maxamed amiin cabdi cilmi dixood annaga oo gobolka hawd degmada Beligubadle taageersan maxamed amiin cabdi oo codkayaga iyo xoogayagaba aanu saarayno codkayaga ku soo saari doono haddii ilaahay raxmaan nala qabto haddaanu nahay degmada Beligubadle kuna soo dhaweynayno codkayaga lana garab taaganahay hiliyahooba inaanu isla garab taagno codkayaga ayaanu u ballan qaadnay dumar weynahayaga iyo dhalinyarada iyo waayeelkayaguba diyaar baanu u nahay inaanu inankayaga aan ku soo saarno isagoo ka sharaxan xusbiga wadani. alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala alay wasalam saxaafadda xildhibaanka aynu martida u nahay maxamed amiin cabdi cilmi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga wadani gudida guud ee Muuse Abakor haweenka Muuse Abakor dhalinyarada Muuse Abakor waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahay baa mahad leh isu keenay maanta halkan mahadda labaad waxaa iska leh deeqdan maanta aynu bixinayno oo inoogu deeqay xildhibaanka inooga sharaxan golaha baarlamaanka ee Maroodijeex maxamed amiin cabdi cilmi waa deeq aan in badan soo wadnay waa deeq maanta ay Beligubadle ugu dambayso waa deeq aanu ka soo bilownay Habaasweyn Jabaaqe Wedwed warta maxaad fanax Gumar Candho Dhexe Kaabadda Kaambarwaaqo Cawl maantana waxa uu nasiib u yeeshay Beligubadle waynu mahadnaqaynaa maxamed amiin oo runtii ka damqaday waqtiga lagu jiro iyo abaaraha iyo roob la'aanta dadkiisii uu xildhibaanka u ahaa haysata oo isa soo garab taagay deeqda waynu mahadnaqaynaa runtii waa xildhibaan mudan ku dayasho waa xildhibaan mutaystay in loo duceeyo waa xildhibaan gartay halka uu ugu jiro dadkiisa uu musharaxa u yahay insha Allah bidnaahi kariim haddii uu guulaysto insha Allah uu guulaysan doona oo uu ku soo baxana wuxuu diyaar u yahay inuu mar kasta isgarab taago ciddii soo dooratay ee xildhibaanka u ahaa iyo deegaanadiisa oo ugu deeqi doono mid ficil ku jiro mid deeqeed iyo mid daneed iyo mid deegaanba waxaan leenahay maxamed amiin waad mahadsan tahay marka hore halkan waxaan ka salaamayaa akhyaarta sharafta leh halkan isku timi uu horeeyay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga wadani Xamse Ciise Cabdi xildhibaanka gobolka Maroodijeex maxamed amiin cabdi cilmi odayaasha kala kayd mudleeye deeq Cumar Jaamac iyo Maxamed Warsame cabdi xariir iyo dhammaan dadka deegaanka waxaan leeyahay hawshan aanu maanta ku jiraa waa hawshii aan hore u soo wadnay maanta waxa weeyaan waxaanu soo marray inta deegaan ee Muuse Abakor degan yahay waa tii u dambeysay
waxa weeyaan raashinkaa loo qaybiyey raashinkaana waxa weeyaan wuxuu u damqaday xildhibaanka golaha aabukar waxa weeyaan si dheer iyo si gaabanba waxa looga codsanayaa inay waxa weeyaan iyaguna ay codkooda xildhibaanka ku caawiyaan ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga wadani Xamse Ciise Cabdi iyo murashax Maxamed Amiin Cabdi Cilmi Dixood oo ka waramay deeqdan raashinka ah ee uu soo gaarsiiyay waxaanu yidhi gudida uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga wadani Kayd Leeye Mahad Cumar Furre iyo dhammaan odayaasha kale ee xaggan isugu yimid iyo gudida balguwadle ee rag iyo haween isugu jira iyo dhammaan bulshooyinka barnaamijka daawanaysa waan salaamayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal badan runtii ma bannaana meeshan maanta waa mahadnaquun waxaan u mahadnaqayaa runtii dhammaan dadkii ka qayb qaatay suurtagelintan sidii aanu deeqdan u bixin lahayn oo ay gudidu kow ka tahay iyo nimanka ay barbar taagan oo uu gudoomiyaha gobolku kow ka yahay waxaana ku timid waa sidaa la sheegayey deeqdani maaha tii koowaad aynu hadda bixinay dhowr goobood oo kala duwan ayaanu muddadii ugu dambeysaba aanu ka soo bixinaynay iminkana balguwadle ayaanu ku soo gunaadanay oo ah caasimaddii gobolka hawd insha allah deeqdan horta maaha kolkii ugu horreysay in deeqan noocana bixiyo insha allah noqon maysana tii ugu dambeysay bulshadana waxaan leeyahay abaaraa lagu jiraa inaynu ducaysan u baahannahay ilaahay hay naga soo jebiyay abaaraha oo roob barwaaqo leh iyo barakaysan ba ilaahay hayna siiyo annana waan ii ducaynaynaa ummadda kalena waxaan farayaa dadkaa baahan waad maqlayseen arladu wax biyo iyo baatoona male ciddii wax tari kartaba runtii waxaan farayaa maanta waa maalin ay ku habboon tahay in dadka wax la gashado oo wax la taro oo sadaqad laga dhigto wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horreyn musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex xisbiga wadani odayaasha khiyaartay la socda saxaafadda dhammaantiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa maantana noo farxada runtii annagoo joognaa degmadii balguwadle caasimadda gobolka hawd oo musharax Maxamed Amiin ugu deeqay raashin 80 qoys oo ah deeqihiis daba joog ahaa uu soo waday maalmahanba ka gudoomiyahaana anaguna aanu goobjoog ama aanu la bixinaynay runtii waxaan leenahay aad iyo aad gudoomiyuhu ayuu musharax mahadsan yahay jazaakumullahu khayr jazaa waxa weeyaan waa jilaal baa lagu jira aad u adag waxa weeyaan maanta dadka wax la taray wax fiican bay u noqonaysaa intaasi run ahaantii waxaan leeyahay bulshada gobolkan hawd degan waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyay gabagabada muxuu kaar qaadashadii waxaan ugu baaqaynaa horta inay iyagu kaararkii qaataan musharaxiinta kale xisbiga wadani ka sharaxana waxaan leeyahay waa bal sidaa Maxamed Amiin iyaguna ay sidaa Maxamed Amiin maalmahanba waxtarka u waday haday biyo noqotay haday raashin noqoto cala karaan bal waxa kareysaan bal idinku dadkan ugu soo deeqa waan u mahadnaqayaa xildhibaanka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba iyo wanaagga faraha badan lagu sameeyay waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadweynaha gobolka hawd waa bal kaararkii wali waxba yaala meeshii in la doonto oo dadka lagu baraarujiyo bal sidii kaararka soo qaadan lahaayeen inkastoo ay abaar dhaceen dadkii kala hayaameen oo ay bariya galbeed tageen oo kala fogaadeen haddana waxaan leeyahay bal cala karaan wixii la karayo ha la soo ururiyo dadkiyo ha la qaato kaararka taasi waxa weeye waa tala guud ahaan waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay abaarahan ka soo furto muxuu ahaa ummadda oo ilaahay madar khayr qabayna siiyo